wuxuu la hadlayaa dadka maraya waddada, wuxuuna fariimo suugaan ah ugu sheegayaa in la gaaray xilligii ay isdiiwaangelin lahaayeen si ay codkooda ugu doortaan hoggaan bulshada ka yimaada kana faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah. Saadaam Maxamuud Jaama, oo ah wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Qardho, wuxuu isu xilqaamay inuu shacabkiisa ku dhiirigeliyo inay isdiiwaangeliyaan oo ay ka qayb qaataan geeddi-socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka qof iyo cod ee ka dhacaya degmooyin ay ka mid tahay degmada Qardho. Islaam beerkaygii naftaani bilicdeedayey indhahan beerkaygii alluu beledkayga dhuhuur barwaaqa ku sooranta budlaan baan kubahayaa bashaareygu imo. Magacayga waxaa la dhahaa Saadaam Maxamuud Xamed Jaamac. Qardho waxaa imaday 2012 goortii ugu horreysay. Gabar walaashidaa la noolahay oo Qardho degan. Dhallinyarta waxaan kula talinayaa inay fadhiga ka kacdo, ay isxilqaanto, ay iyagu xilqaan gooniya ay yeeshaan, ay dhiirigeliyaan dalka iyo dadkoogaba dadku inay isdiwaangeliyaan, ay goobaha diwaangelinta ay ka socoto xafiis walba la iska diwaangelinayo dadku inay iska diwaangeliyaan. Aasaaska qoysiyo qaaranimo qaaranimo muslaan waa u gaaro goobanimo goobanimo kulahayna sii goobanimo isdiwaanba geliyo muwaadin muwaadin codku waa xaqaage muwaadin muwaadin shan sanay ku soo maari muwaadin muwaadin maantay ka fududee muwaadin. Marka laga yimaado wacyigelinta bulshada iyo hal abuurka suugaantiisa, maxaa kale u weheliya oo uu qabtaa Saadaam? Kolkii hore aduun meelaha waxaa ka shaqeyn jiray dukaanada iyo waxxerka iyo dhallinyarta iyo ganacsatadan iskaga dhex jiri jiray, laakiin markay ugu dhalatay inaan dadka iyo dadka wacay dhiirigeliyo dee anigii baa isxilqaamay, maadaama dalka iyo dadka aan u shaqaynayo shaqadeedii waxay noqotay inaan bulshada u shaqeeyo oon dhiirigeliyo oon fadhiga ka kacayraado. Cid waxay igu sisima jirta, laakiin dadka markaa meelaha qaar marayo ama dee qof wuxuu ku siinayaa caagad bee qof wuxuu ku leeyahay sharaab ka qabso dadka horta inna waxbay ku siinaysaa inna waxuu ku siin mayso oo waa ku dhiirigelinaysaa, waayo markaa waddada marayso qofku markuu ku arko adigoo dadkaaga dhiirigelinayado qofku wuxuu isleeyahay ninkaa dhayrada baytarigiisa loo gado lixdaa xabo waa $3. Qofku markuu ama $2 ama $1 bari duro ama $5 duro $3 baytariga aan ku gashtaa. May anigu ma weydiisto anigoo meesha maraya dee diwaangelinta ku jira dalkii waanu shaqaynayaa, laakiin anigu wali alay qof wax ma weydiisan. Dowladda iyo guddiga doorashooyinka kumeelgaarka Puntland ayuu ka codsaday in la dhiirigeliyo, wuxuuna jecel yahay in uu door muhiima ka qaato wacyigelinta arrimaha doorashooyinka. Waxaan jeclaan lahaa inaan wacdigelinta aan ku dadaalo, waan jecelahay anigu khaasatan sidaa waa iga go'an tahay inaan noqdo wacdigeliye guud, inaan noqdo waan jeclahay. Guddiga warfaafinta guud waxaan ka codsanayaa wacdigelinta in laygu daro, waan fadlan bilis ka codsanayaa guddiga doorashada iyo qabanqaabiyoyinka dhammaan madaxda dalkaygu dhan waxaa ka codsanayaa inay dhiirigeliyaan anna aan isdhiirigeliyo oon dhexda aan xidho oon dalka iyo dadkaygaba aan wax u qabto. Maanta waxaa layga rabaa waqti aan dalka iyo deegaankayga wax u qaban lahaa, waayo muwaadinimada maanta aniga igu jidha kumanaan iga waaweyn iyo kumanaan iga yaryar ba inay ku jirin baa laga yaabaa. Sahadii naftaydiiyo sahankii wanaagiyo sanyaqaadka dunidiyo saameynta aadmigu masnee maxaa dhacay masaakay sodoonkiyo soomaali nabagoy haddaan sadar la dhigan karin oo sooc la odhan karin midnimoiyo sinaan iyo haddaan say la mari karin masugaanta qaar baan aniguna sideedii hadba sacaba dhigayaa. Macadlaan sariirtaa ma soomaalaan ba jiriyaa masugaantaan u tiriyaa masooyaal baan ku dhigayaa taariikhda samahayo waa su'aal daweyne soomaaliyo idil safayaanu wada nahay. Taariikhda markii ugu horreysay 23 sano kadib ayaa Puntland laga qaban doonaa doorashooyin ku dhisan hannaanka dimuqraadiyadda ee xisbiyada badan, waxaana sannadkan si hordhaca looga qaban doonaa degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufayn. Cali Dhoole Yare, Goobjoog, Qardho. Su'aal, jawaab, arya amaad uun wax ka taqaan isgaarsiin somtel ahaa sax.
متقان كافية أديك كافية اللي روا مال قبل يا مسكين روني خلطة حاسكوا كنت كافية وأديك على دعي وحرموي إنترنت إنترنت وافي أهوك وهذا الأول صعده شو بسكر أديك كافية وأديك موبايل إنترنت وهذا كشوفته وهذا أن كان دعين شح داتا الإنترنت كي كشوفته وحلا صعدك وهذا شو بسكر ولي بورخيص عن جيبك وحبو دمين أرشي بسكر وموبايل إنترنت كافية شح شو بسكر أديك وكافية شو بسكر أتبشي بسكر حرموي كافية واحد وقشوف أديك إيد ذهب شح سياد وقشوف تجرع حدك شنبخ الأفرجيز وعكدول جينا يا حرموين كإنترنت ككافية كنت من الدور النمبر لابو شح أديك كافية هذه أتقشوف تطبين ستة واحد إلى إذا بقول يا كونتون إم بي شان اللي بعدين هو أفر بقوله إم بي كونتون سنتنا هو سجال بقوله إم بي هل دولار وهل دبع لح جي بي يا كونتون دقيقة أو كهذا اللي بعد دولار ولا بدبع شن جي بي يا بقول دقيقة أو كهذا لا صدحنا وصدح دبع شن جي بي يا بقول دقيقة أو كهذا لا شح شف إسكندر هم وقالن حرموين كأديك كافية شح شب اسكندر